السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walalaha qiimiga badan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxa kamida xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale saaka gantaala halisa ku dhuftay gudaha Israa'iil iyagoo si gaar ah u bartilmaamsaday deegaanka Ilet warbixin ku saabsan duqeyntii ugu dambeysay xuutiga ay ku beegsadeen deegaanadaas aynu barnaamijka isku eegi doonaa qodobada sidoo kale aanu barnaamijka saaka idinkugu heynayna waxa kamida القسام garabka military ururka Hamas ayaa war culus oo toos ugu socda Israa'iil soo saaray xalay waxaynu dul istaagaynaa digniintan halista oo farniinta culus wadata gudaha Israa'iilna qalqalka weyn ka dhalisay oo ay soo saareen ayaad maqli doontaa qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu heynayna waxa kamida Iran ayaa u muuqatay inay isku diyaarinaysa dagaal degdeg ah oo ay la gasho Israa'iil xalay waxa ay waqti dheer Iran gelisay tijaabada gantaal casri ah oo ay sheegtay inay soo saartay macluumaad arinta ku saabsan ayaad maqli doontaa qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu heynayna waxa kamida dalalka Mali Burkina Faso Niger ayaa la sheegay gabi ahaanba inay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xubinnimada ama inay qayb ka noqdaan maxkamadda dambiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC xuutiyiinta dalka Yemen xalay waxa ay ku dhufteen gudaha Israa'iil gantaala iyo sidoo kale drones waxa ay si gaar ah u bartilmaamsadeen deegaanka muhiimka ah oo ay Israa'iil haysato ee loo yaqaan Ilet waxa la arkayay hotel caan ah oo ku yaala deegaanka Ilet sida ay warbaahinta Israa'iil warinaysa oo gubanaya kadib markii droonada xuutiga ay halka garaaceen waxa sidoo kale la sheegay isla deegaanka xuutigu inay ku gubeen diyaarad ay leedahay Israa'iil gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn weerarkan ayaa la sheegay inuu kamid yahay mid kamida weeraradii ugu halista badnaa oo ay xuutiga ku dhufteen gudaha Israa'iil maalmihii u dambeeyay waxaana si gaar ah la sheegay guud ahaan in gantaaladan iyo droniskii ugu dambeeyay ay bartilmaameedyadii ugu talagaleen la heleen xuutiga dhanka kale wararka ka imanaya gudaha Israa'iil gaar ahaan wargeyska Yudnat ayaa waxa uu qoray in malaayiin dadka Yuhuudda ah labadii habeen ee la soo dhaafay ay ku bariyeen dhulka hoostiisa sabab la sheegay cabsi laga qaba gantaalada xuutiga ee maalmihii la soo dhaafay si toos ah loogu beegsanayay gudaha Israa'iil magaalooyinka waaweyn waxa hadda dadka Yuhuudda la sheegay inay aad u soo kartay weerarada xuutiga iyo sida nidaamka difaaca Israa'iil qaar kamida gantaalada iyo droneska xuutiga ay u garab marayaan iyadoo nidaamka seeriga digniinta bixiya uu sababo in qalqal badan uu galiyo deegaano ku yaala gudaha Israa'iil iyagoo dadka marka ay maqlaan dhawaaqa seeriga ay ku sababta inay u cararaan dhulka hoostiisa taas oo la mid ah tii haysatay 12 maalin duqeynta ay ku waday Iran gudaha Israa'iil ama Iran iyo Israa'iil ay isduqeynayeen xuutiga ayaa hore u ballan qaaday inay marna joojin doonin weerarada ay ku beegsanayaan Israa'iil ilaa inta Israa'iil ay joojinayso weerarada ay ka wado gudaha Gaza taas oo caalamka maanta iyo qaramada midoobay ay u aqoonsadeen inay tahay ama lagu eedeeyay Israa'iil inay gashay dambiyo dagaal gaar ahaan waxa meesha ka socday inay tahay xasuuq inkastoo Israa'iil arinta haddana beeninayso waxa dukumentiyada iyo muuqaalada ka imanaya Gaza ay muujinayaan in Israa'iil ay macluul gelisay ama gaajo ay ku dishay malaayiin dadka reer Gaza ah iyadoo sidoo kale dadku ay ku qasabtay in guryahooda ay si qasab ah uga guuraan taas oo ah dambi dagaal dhanka kale waxa la arkay dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Gaza oo maalinta ka dambaysa si badanaysa xuutiyiintu waxa ay sheegeen inta Israa'iil ay Gaza ku sugan tahay oo ay wada weerarada inay iyaguna wadi doonaan inay beegsadaan waxay ugu yeereen cadawga taas oo Israa'iil ku qasabtay in dadku ay u diyaariso dhulka hoostiisa iyadoo nidaamka difaaca Israa'iil seeriga uu magaalooyin badan oo gudaha Israa'iil ku yaala uu ugu yaraan wiigi la sheegay inuu dhawaaqa 6 jeer taas oo macnaheedu ay tahay ku dhawaad maalintii hal jeer inuu seeriga bixiyo iyadoo maalmaha qaar la sheegay saacado badan inuu seeriga khayliyo waayo walalaha qiimiga loo markaynu halka uga tagno weerarka xuutiyiintu ay ku dhufteen gudaha Israa'iil gaar ahaan Ilet waa goob dalxiis oo goobaha ugu muhiimsan deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay kamida marka aad bay Israa'iil u karaysaa baa la leeyahay in xuutiga ay u suurta gashay goobtaas oo kale inay si sahlan u beegsan karayaan qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa walalaha qiimiga leh iyadoo uu noo soo socday Iran xalay tijaabadii ay samaysay dhanka gantaalada iyo hogaamiyaasha dalalka Mali Burkina Faso Niger oo go'aansaday inay ka baxaan ICC
laakiin al-Qassam xalay waxay soo saartay waa garabka military Xamaas war culus oo toos ugu socda militariga Israa'iil maamulka Netanyahu guud ahaan waxay sheegeen in ay qasan noqon doonin waa sida iyagu ay leeyihiin goob ay Israa'iil si sahlan ciidankooda ku qabsadaan ama ugu joogaan ama ay ugu sugnaadaan waxay yiraahdeen waxaan diyaar u nahay waa digniinta ugu cuslayd la sheegay inay u dhiganto digniinta uu soo saaray wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Katz maxay leeyihiin marka waxay leeyihiin Xamaas waxaan diyaar u nahay askartiina inaan jahannamo u dirno taas oo u dhiganta hadalkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu adeegsan jiray oo ahayd inay u furayaan qaza albaabada naarta iyagoo hadda Xamaas waxay leeyihiin askartiina waxaan u diri doonaa jahannamo waxa inta dheer oo ay ku dareen oo ay sheegeen warbaahinta Israa'iil ee qoraysa qaar kamida in Xamaas ay gabi ahaanba sheegtay inay dhamaatay rajadii ahayd in loo soo daayay dadka Israa'iil laga haysto kadib weerarada halista Israa'iil ay ku qaaday gudaha marinka Gaza taas oo keentay in Israa'iil si gaar ah u beegsatay inay burburiso sarihii ugu caansanaa Gaza iyo goobihii taariikhiga ahaa iyadoo sidoo kale Israa'iil si aan kala sooc lahayn ay dadka Falastiiniyiinta gantaaladeeda iyo duqeymankooda ugu hubsanaya hadalkan ku aadan in Xamaas ay soo saartay inaysan dhici doonin in hal qof oo kamid ah dadka Israa'iil laga haysto loo soo daayo iyagoo sheegay intaasi ay rajadeeda gabi ahaanba dhamaatay markii ay Israa'iil go'aansatay in weerarada ay ballaariso waxa ay duqbarada leeyihiin Israa'iil waxa ay rajo dishay qoysaskii dadkooda la haystay iyadoo mudaharaadyada iyo codsiga ay sameynayaan qoysaska dadkooda Gaza lagu hayo ay maalinba maalinta ka dambaysa sii badanayso laakiin maamulka Netanyahu ayaa u muuqdo codsi walba iyo dalab walba oo ay muujinayaan iyo dareenkooda inuu iska indhitirayso qoysaska dadkooda laga haysto iyadoo hadda xaaladdu ay maraysa meeshii ugu adkayd Xamaas waxa ay sheegtay waxa dadka reer Gaza ay marayaan bay leeyihiin dadka Israa'iil laga haysto taas oo macnaheedu ay tahay haddii dadku reer Gaza gaajo ay u dhimanayaan dadka Israa'iil laga haystana waxay u dhimanayaan gaajo haddii dilka xadkan uu gaaray Israa'iil waxa ay ka sabraysaa dadka hadda Trump uu sheegay inay ka yirihiin 20 qof ee Israa'iil laga haysto waxaana lagu waramayaa in rajada dadka in la soo daayo ay hoos u dhacday kadib markii Israa'iil ay ku qaaday weerar gudaha magaalada Doha ee dalka Qatar oo ahayd xulafo aad ugu dhow dalka Mareykanka ayaa aad uga carootay xadgudubka Israa'iil ay ka geystay gudaha dalkeeda taas oo sababtay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta kulan degdeg ah inay iskugu yimaadeen isniintii hadda ahayd ama isniintii la soo dhaafay taas oo ay dalalka sheegeen inay go'aansadeen ama ay diyaarinayaan waxa loogu yeeray ciidamo ka socda dalalka Carabta kuwaas oo loogu talagalay inay difaacaan danaha dalalka Carabta Imaaraadka Carabta hay'ad ku taalo oo think tank la yiraahdo oo arrimaha cilmi baarista ka shaqeyso ayaa sheegtay ama soo jeedisay in haddii dalalka muslimiinta guud ahaan ay cunaqabateen dhanka hawada ay saaraan Israa'iil oo ay mamnuucaan falaadyada Israa'iil hawadooda ay ka mamnuucaan intaasi ay Israa'iil dhaawac weyn gaarsinaysa dhaqaalaheeda tusaalaha ay soo qaatay think tank Imaaraadka laga leeyahay waxa ay sheegtay dalalka Pakistan Turkiya Malaysia haddii ay hawadooda ka mamnuucaan jihooyin muhiim ah in Israa'iil ay diyaaradeeda weyn doonto inay adeegsato taas oo qaali ka dhigi doonto ama keeni doonto in ugu dambeyn ay cuuriyaanto hawada Israa'iil dhaqaalaha Israa'iil dhaawac weyn gaarsin doonto iyadoo ay u dheertahay dalalka Khaliijka iyo Carabta oo iyagana go'aankaas si midaysan ula qaato guud ahaan dalalka hay'adda think tank wax tala ama aysan ku darin laakiin waxa ay sheegtay in Israa'iil dhaqaalaheeda uu aad u cuuriyaami doono dhibaato weyn ay gaari doonto Israa'iil ayaa horay saameyn weyn waxa ugu yeeshay cunaqabataynta dhanka badda xuutiyiinta dalka Yemen ay saareen si kastaba ha noqotee warkan ay soo saartay al-Qassam ee ku aadan in ay rajo ka yeelan doonin in loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto waxay walwal cusub ku noqonaysaa dadkooda ay ka maqan yihiin Iran ayaa lagu waramayaa xalay inay sameysay mid kamid ah tijaabadii ugu waqtiga dheerayd oo ay ku sameysay gantaaladeeda kadib markii Iraniyiintu ay sheegeen inay tijaabinayaan gantaalo casri ah oo ay sameysteen gantaaladan ay Iran tijaabisay ayaa lagu sheegay inay yihiin gantaalada ridada dheer taas oo suuragal gelinaysa inay burburiso nidaamka difaaca Israa'iil iyadoo hadda Iran ay sheegay inay isku diyaarinayso dagaal suurtagal ah inuu dhex maro Iran Israa'iil sida
ururka difaaca midowga Yurub ay soo saareen isbuucan waxa ay la sheegeen in suurtagalnimada dagaal dhex maray Iran iyo Israa'iil hadda uu aad u dhow yahay. Iiraaniyiinta ayaa sidoo kale la sheegay nidaamkooda difaaca ay xoojiyeen ilaa 12 maalin ee dagaalka Iran iyo Israa'iil u dhaxeeyay wixii ka dambeeyay. Iran waxa ay sheegtay gantaalada ay tijaabisay xalay inay yihiin kuwa u suurtagelinaya inay burburiyaan deegaano muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Tijaabinta gantaaladan ayaa la sheegay saacado badan inay socdeen. Wararka qaar ayaa sheegaya gudaha Israa'iil gudaha Iran ka imanaya in gantaalada Iiraaniyiintu ay tijaabiyeen inay socdeen 4 ilaa 7 saacadood inta u dhaxayso, taas oo macnaheedu ay tahay in Iran xalay ay gantaaladaasi ugu talagashay inay qaataan tijaabo waqti dheer ah, iyadoo taasi ay muujinaysa ay leeyihiin khubarada halista ka soo socota bariga dhexe. Israa'iil ayaa hore u sheegtay si walba inaysan eegan doonin Iran oo xoogaysanayso. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay weerar xalay ilaa shalay ku waday gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyadoo sheegtay Israa'iil inay beegsanayso Xisbullah oo ay sheegtay inay gebi ahaan burburinayso saldhigyada Xisbullah, iyadoo hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim isbuucan uu sheegay in Xisbullah ay u diyaar u tahay dagaal culus oo ay la gasho mar kale Israa'iil, inkastoo xisbiga lagu eedeeyay inay aad isu dhigteen oo ay wax badan ka seexdeen weerarada iyo duqeymada uga imanayo dhanka iyo Israa'iil. Haddana waxay u muuqataa Xisbullah in weerarada iyo gantaalada uga imanaya Israa'iil ay ku qasbi doonto inay iyana qaadaan tallaabo culus. Horay Xisbullah ayaa aad u garaaci jirtay koonfurta Israa'iil, halkaas oo hore ugu qasabtay in malaayiin dadka Yuhuudda ah ay ka qaxaan deegaanadaasi. Wixii ka dambeeyay weerarada kadiska ahayd ama gaadmada ahayd Israa'iil ay ku qaaday gudaha Lubnaan, gaar ahaan deegaanada Xisbullah oo ay ku dishay boqolaal dadka reer Lubnaan shacab ah iyo sidoo kale qaar ka tirsan madaxdii ugu sareysay Xisbullah, ayaa waxa ay sababtay in xisbigu ay dib u gurasho culus sameeyaan. Laakiin hadda waxa lagu waramayaa in Israa'iil ay ku qasabtay Xisbullah inta ugu dambayso inay dagaalamaan, marba haddii ay u muuqato in Israa'iil ay si nabad doonayn inay ku nabadgeliso Xisbullah. Saaxiibada qiimaha leh, markaynu qaybta meesha uga gudubno, waxaynu ku soo xiranaa barnaamijka sheeko yaab leh Afrika ka socota. Dalalka Burkina Faso, Niger, Mali hogaamiyaashooda ayaa waxa ay shalay soo saareen war culus kaas oo ku saabsan gebi ahaanba inay ka baxayaan dalalkooda. Go'aanka iyo dhammaan heshiisyada maxkamadda dambiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court, oo ay markaa ku eedeeyeen maxkamadaasi inay lumisay awoodeeda oo ay hadda noqotay mid fadhiida oo aan wax awooda lahayn. Waxayna go'aansadeen dalalkan sida ay sheegeen inay maxkamadaas ka madax bannaan yihiin dhammaan shuruucdeeda iyo wax walba oo maxkamadda quseeya, kadib markii ay sheegeen in maxkamadaasi loo aas-aasay dad kooban ama dalal kooban oo wax awooda shuruucda caalamiga ay ku hirgelisa ayna lahayn, ama xitaa go'aamo isku mid ah dunida aysan ka qaadan karin dowladaha ka jiro. sidaa darteed Burkina Faso, Mali, Niger waxay dhisteen maxkamad u gaar ah oo markaa ay u bixiyeen ama maxkamad goboleed cusub oo loo bixinayo maxkamadda dambiyada bani'aadanimada ee Saaxil, sida uu ku waramay wargeyska The African Report. Saddexdan dal ayaa hore waxay u sameysteen awood ciidan oo midaysan, iyagoo dhaqaalaha saddexda dal la isku furay. Hogaamiyaasha dalalkan ayaa u muuqday inay u dhaqmayaan si ka duwan dalalka Afrika. Hogaamiyaha Burkina Faso, Ibrahim Traoré, ayaa la sheegay waqti kooban oo uu dalka madaxweyne ka ahaa ninka dhalinyarada dhaqaalaha dalkaas inuu kor u qaaday madax banaanida dalka iyo xurriyadiisana inuu si dhammaystiran u soo celiyay kadib markii Faransiiska uu ku amray inuu dalkiisa ka baxo, isagoo hadda xiriir caalami la yeelanaya dowlado ka madax bannaan reer galbeedka. Saddexdan dal ayaa waxay u muuqdaa in ay ku furayaan qaramada midoobay iyo guud ahaan hay-adaha caalamiga ah sida ICC iyo wixii la mid ahba in ay ka madax bannaanaadaan, taas oo sababi karta dalal kale inay ku daydaan dariiqii ay qaadeen. aynu kulmayno barnaamijka midka xigo insha Allah, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh
nabadgelyada rabbi dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.